xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, saraakiil ka tirsan laamaha amniga, gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, xogeyaha guud ee gobolka, gudoomiyaasha degmooyinka, fanaaniinta ubaxa degmada Boondheere iyo qaar ka mid ah shacabweynaha degmada Boondheere ayaa kasoo qayb galay munaasabad uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Taabid Cabdi Maxamed xarig uga jaray xarunta degmada Boondheere oo dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey. Goobta ay munaasabadda ka socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay qaar ka mid ah agabyada hidaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale cunto dhaqameed, taasoo lagu soo dhoweynayay madaxdii iyo dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadda. Waxaa wada shaqeyn wanaagsan ka dhexaysa maamulka degmada, laamaha amniga iyo shacabka, sida ay sheegtay gudoomiyaha degmada Boondheere Seynab Yuusuf Weeliye. Reer Boondheere waa dad nabadeed, waa dad maxaan ku idhaahdaa isjecel, waa dad qabyaaladda neceb, waa dad cadaalad xumada neceb. Run ahaantii aniga inta yaroon joogo aad ayay ii soo dhoweeyeen reer Boondheere. Waxaan wax badan waxaa ii qabsoomay aniga iyo tiimkayga, waxaa noo qabsoomay wax badan. Amniga wax badan waa ku guuleysanay. Mudane gudoomiye, waxaa xusud leh in degmooyinka dariskeena baabuur ka timaada oo bajaaj ah ay dadka inay dhacdo ay degmadeenna usoo gasho, degmooyinka dariska qaarkoodna ay ka sameeyaan falalkaas. In maalin maalmaha kamid a maalin cadeey iyadoo ah ay gabar yar oo iskuul ka timid damceen inay ka dhacaan mobeel ay wadatay, wiilal dhalinyaro xaafadii joogay in dhagax lagala daalay ee mootadii laba ninaa saareed iyo ninkii wade intay gadoontay labadii nina carareen mobeelkii iyo ninkii wadana gacanta lagu dhigay. Dib dambena aan loo arkin mooto dambe oo soo timaada degmadeenna oo wax dhacda. Waxaa dhacday laba jeer oo falal dhaawaca degmada laga geystay. Dadka reer Boondheere haddaanay ahayn labadii falba way badbaadeen, dadkii la dilay dhaawac moogiyo ma dhiman. Waxaa badbaadiya Ilaahay weyn ka sokow shacabka reer Boondheere. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Taabid Cabdi Maxamed oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa kula dardaarmay shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho in ay isku gurmadaan oo ay ka wada shaqeeyaan sugidda amniga. Amniga muhiimadda uu leeyahay oo bulshada u leeyahay waan wada ognahay. Maxaa ina saara? Waxa ina saara waxay tahay waxa ugu weyn ay dadku sameeyaan waa in ay diiradda saarayaan ciisho milixnimadii iyo darisnimadii dadku isku yaqaanay inay soo celiyaan, oo qof walba uu dariskiisa yaqaano dariskiisana ka warhayo. Nabad haddii ay noqoto degmadaada, waaxdaada, laantaada, fallarkaada iyo guriga aad degan tahay, Soomaaliya oo dhan ayaa nabad noqotay. Waxayna taas ku imaan kartaa wada shaqaynta hay-adaha amniga ay la yeeshaan dadka deegaanka. Waxaan wada ognahay masiibadii nagu dhacday 14 Oktoobar, waxaan uga baxnay waa xigmaddii heesta ku jirtay ahayd gurmad qaran ayaan helnay, gurmad qaran iyo gacal isweheshado ayaan helnay ayaa heesta ahayd. Ummadda Soomaaliyeed ayaa isku wada noqotay gurmad qaran, gacalna way isku noqdeen. Laakiin ma aha inay keliya noqoto markay masiibo dhacdo, waa inay ahaataa mar kastaba waa inay taagnaataa inaan isu gurmanno kulligeen. Iftiinka noo baxay ee magaalada Muqdisho nooga baxay waa iftiin aan dhammaanteenna wada keenay. Waxaana ku wada ilaashan karnaa inaan u wada istaagno amniga, cadaaladda, isdhexgalka bulshada iyo isqadarinta. Waxaan ku kalsoonahay degmo walba oo gobolka Banaadir ka mid ah tusaalaha wanaagsan ee hadda ka muuqdo in muddo dhow uu tusaalahaasi laba jibaarmi doono. Waxaan leeyahay Boondheere oo libaax, Boondheere oo libaax, waxaan ugu dambeyntii leeyahay tusaalaha aad weligiin ahaa jirteen halkiina ka sii wada. Nuur Saciid Taariin, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.